kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood ku sugan tihiin ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelan doono guddoomiyaha xisbiga wicid ee Pacifica oo hadda khadka si toosa ugaga jira waddanka Australia. Guddoomiye Faisal Jawaase, marka hore waan ku soo dhaweynayaa kulamadii ayaa idii socday aad ku dardargelinaysaan arrimaha xisbiga, bal marka hore faahfaahin naga sii kulamadii ugu dambeeyey eed ugu diyaar garoobaysaan doorashadii madaxtooyada, bal noo waran. aad baad u mahadsantahay Jaglan, aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsan tihiin bulsho. Arrimahaasi muddoba way noo socdeen oo dee sad la socoto doorashadii weynad baa soo dhow, tii horena waa tiiyaduna midhoto maalmo dhota dhammaatay. Marka kulamo badan oo kala duwan baanu qabanay meelo badan oo Pacific ahaan xisbi ahaan aanu ka shaqeyno, xisbida kale aanu ka shaqeynin oo kale ayaanu tagnay, oo reer Soomaaliland oo ay joogaan weliba mas-uuliyiin xisbiga ka mida iyo taageerayaashii ay ka mid tahay Wellington oo waddanka New Zealand ee nagu dhegan ah. Waxaanu kale iyaduna aanu shirar kala duwan si aan u dardargelin xisbiga, aan iyaduna aan dhowaan wada qaadanay. Waddankan aan joogno waa maamul goboleedo ilaa 4 state oo kale oo 4 maamul goboleeda oo ay joogaan iyaguna mas-uuliyiintu iyo taageerayaal aad u badan, taasoo ka turjubaysay sidii guddoomiyaha xisbiga cadaalad dareenka uu sheegay mudane Faisal Cali Waraabe oo ka dhabkahayd in xisbigu uu doorashada soo socota kursiga u sare Soomaaliland uu hantiyo. Dardargelinteedii iyo shirarkeedii iyo tii ayaa aad nagu socotay iyaduna ayaamahan welina socota, taasaanu haddana aan weliba aan sii qabanqaabin oo aanu meelo aan runa inaan ka gaarsiino meelo fiican ama qodobo la taaban karo oo wax ku ola ka soo saarno insha allahu dhowaan. Guddoomiye, markaa maxay isla meel dhigteen oo ujeedkiina u weynaa kulamadaasi ahaayeen? Waxay ahayd inaanu ay bataan taageerayaashu, kadibna diiwaangelintuna aanu sii badino si aanu marka aanu u helo dhaqaale aada u ballaaran aan ku taageerno xisbiga, maadaama Pacific waddan wadamo ballaaran oo kala duwan yahay, Australia ay waddan aada u ballaaran tahay, taaso oo ka turjubaysa dardargelinta xisbiga iyo hor socodkiisa iyo xisbiga oo iyaduna dee ay soo socoto iyadana doorashooyinkii ay soo socdaan oo iyaduna shirweynihii uu soo socdo, shaqooyin aada u ballaaran oo isku soo wada baxsaday runtii, iyo tii madaxweynenimada oo iyaduna soo socota, iyo tii korqaadinta xisbiga iyo ballaarintiisa ayaa iswada gaadhay. Waxaana kasoo baxay waxyaaba aada u wanaagsan aanu dhowaan aanu soo saari doono insha allahu tacaala. Marka de xisbigiina laga yimaado, ma jirtaa kulamo kale ood qadiyadda Soomaaliland aad kaga hadlaysaan ood waddamada aad ku sugan tihiin u bandhigteen? Runtii way jirtaa, oo sababtoo ah horta jaaliid ahaan reer Soomaaliland, Australia, waliba Melbourne way kaga fiican yihiin jaaliidaha kale ee qaaradaha kale, waayo waa jaaliid isku xidhan. Meelo badan oo ballaaran baanu tagnay, hadda kahor waxaanu tagnay tan dee aanu soo gelinin buntugan iminka la nasaaray ayaamahan, laakiin aanu la kulanay baarlamaanka waddankan ninka labaad ee ugu sarreeya, taasoo aanu kaga hadlaynay aanu soo bandhigaynay iyadana Soomaaliland baraynay ka dhaadhicinaynay tusayna heerka ay dimuqraadiyadda, heerka waxbarasho iyo heerka caafimaad iyo heerka nabadgelyo ay marayso iyo dee wadamada ku xeeran aynu la socono. Marka waxyaaba fara badan oo runtii aan aada uga hadalnay iyo meelo badan oo aanu tagnay runtii way jiraan aada noo dhegaystay, waxaa naga soo baxnaansan oo aan qaarkood xataa aanay aqoonin oo aanu barnay Soomaaliland oo tusnay oo maamahaan aanu diyaar garanay. Marka waxaan aada noola shaqeeyay guddoomiyaha jaalada ee waddankan. Guddoomiye, markaa ma jirtaa qurba joogtiina halkaa ku sugan ee jaaliyadda Soomaaliland iyo xidhiir ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo marka qadiyada laga hadlayo arrintaa iska kaashataano, ma jirtaan xidhiir idii dhexeeya? Waxaa jira runtii hadda jeer wasaaradda arrimaha dibadda uma qaabilsana, laakiin waxaa jira hay-adda guddoomiyaha qurba joogta oo kale. Hadda markii taan la bedelin cabdi cabdillaahi taan laga dhigin safiirka Soomaaliland Ingiriiska u fadhiya halkan aanu kusoo macsuunay, xafladaanu qabanay, waxaan xataa aanu
سيني دوان قلنتي انت قف رسو مالان هكين شوغا بان حتى ليدو حتى قرالة او هاويسان او فايل اوكال ان ودبني مركا ويشيران وحريد او مركي يمكا دوتكو قبتشوكا بدون هكين ريشو تمركا يودكي تغان اوكالي مركا لغو حرو او لويدي اوكالي توس بي اوهلان وحا اي مركا اي دونيا مركا وحريد ويشرا هاي داس اقابسان ايو iyo Soomaaliland halkan ahaan iyo xataa madaxda xataa xisbiyada xataa in gudoomiye hadaynu halka kaga nimaadno waxa jirta xaalad kale oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo u dhaxeysa muxuu hayday oo lagu dilay in xilibaanka uu dambeeyay ka tirsanaa golaha deegaanka bal arintaas muxuu hayday in mar hadda tahay mas'uul deegaankii ka soo jeeda maxaad uga shaqeyn weydeen aan runtii aad baan uga shaqeynay waan waxa aad looga xumaado waxaana de imika madaxa wax ka sareeyo de la taabtay ma jiraan waxa weeyaan xukuumadan ayaa dayacday iyadaana hakaratay iyadaana xil iska saari weeyday iyadaana ku fashilantay aan waxaan arkaynay ifin xataa madaxweynaha xataa galbeedka tagaya oo aan bariga aan tageynin oo ruux ka soo noqday rutiyaduna aan waxyaabo badan oo mudan oo xukuumadana ay ku talaabstay oo farabadan baa jira waxa ogtihiin xataa in aashabari iyo xayawaan wadankeena sida loo qabto ama amnigana u sareeyo iyo meesha uu gaarsiisan yahay ayan ognahay in la qabto in daraag la qabto in waxyaabo kala duwan maandareed la qabto maalin walba ay taagan tahay haddana madaxdii dalka ee weliba reer Laascaanood lagu laayo oo hadda ka hor gudoomiye maxkamadda sare meesha lagu dilay oo madax kale badan la dilay oo hadda madaxii hadda magaalada lagu dilay ee runtii xisbiga wadani ahaa haddana ahaade gudoomiyihii u qaabsanaa gobolka ee Sool marka runtii wax aad looga xumaado oo aan lagu dulqaadan karin xukuumadani qaabkay u hagaranayso iyo qaabka ay ula dhaqmayso iyo oo iyadana aad moodid in aad uga sii joodo ama aad moodid inay ka tashatay marka qodobad joogtahan iyo Soomaaliland ahaan waanu ka xunahay waxaanu anu aragnaa wax aan aad u wanaagsanayn oo aan ugu baaqaynaa in xukuumadana ay inda gaar oo degdeg ah ku yeelato haddii saa ku sii socotana ay noqoto in marka laga tashado maadaama xukuumadu ay ka jeesatay horumarkiina ka jeesatay amnigina ay amnigii tii ugu wanaagsanayd ugu meesana ay ka jeesatay waxa noqonaysaa in marka in dib loo isugu noqdo oo dadna dib looga tashado inkastoo hadda ay jiraan ayaman aan maqmaqlayay in shirar uu dhici doono oo wax badan ku saabsan gudoomiye arintaas ma aheyn duubabkii dhaqanka ee gobolka Sool inay ka shaqeeyaan ma aheyn may iyagu ka shaqeeyaan mar walba oo ay wax ogtahay in mar walba waxyaabo ka dhacdhacaan oo ay inta ay jiraan oo hadda markii tan ay dhacaysay xataa meel u dhow oo magaalaba saasoo kale odayaasha dhaqanka ku ay ugu maqlaayeen marka mas'uuliyadeeda waxa ah xukuumadda wasaaradda amniga ayaa ku shaqo leh iyada ahayd inay dadka amnigooda ay sugto iyada ahayd inay ka shaqeyso iyada ahayd inay wixii ay dadku uga baahan yihiin oo kale ay ogaato waxaad moodaabada inaanay gobolada burigu waxaad moodaaba in xukuumadda hadda jirta aanay Soomaaliland baan aanu aqoonin ayaad moodaa sida qaabka ay hadda ay ugu ay u dhigayaan waayo inta xildhibaan inta mas'uul ee lagu dilay meeshaasi way ka badan yihiin 7-8 haddana in loo soo qabtaa ma jirto in gudoomiye xildhibaana ka soo jeeda deegaankaasi oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyagu maanay ahayn inay fadhiga ka kacaan oo maxay deegaankooda ee bulshada la hadlaan oo nabadda ka shaqeeyaan maan ahayn iyagu way ka shaqeeyaan wayna ka hadleen wayna ka hadlaan wax badan bay ka hadleen oo waynu la soconaa dadkuna warbaahinta waa tan wad la socotaana wax badan bay ka hadlaan laakiin waxay u baahan tahay ficilkii dhinacii dawladda weeyaan dhinaca ay meesha sarto ay ka qorantay waa dhinaca xukuumadda waa dhinacan xukuumadda kulmiye waa dhinacan amniga ayay aad uga dhinacaas ayaan oran karaa ayay dhibaatadu ay ka timid waayo xildhibaanadu hadda goli gurtada maandada way ka hadlayeen sheel darato way ka hadlayeen shalay waa laga hadlay xildhibaanaha ka hadlay odayaasha dhaqanka way ka hadlayeen salaadintii cuqaashii way ka hadlayeen qurbojoogahan waa laga hadlay marka dhinacii fulinta uun baa weeyaan meesha ay ka talaabsan weydiin
gudoomiye in waxa jirtay isku shaandheyn uu madaxweynaha Soomaaliland ku sameeyay xukuumadiisa in haddii tii Qurbajoog wax la soo kordhiyo wasiir cusub oo arrimaha dibadda bal isku shaandheyntaas iyo wasiirka wasad aragtaa wallahi horta waa su'aal fiican oo aad u muhiim ah wallahi waxaan u arkay horta anigu jugjug meeshaada joog xaqiiqiyan waayo xukuumadani markii horeba beel boqolkiiba sideetan beesha dhuxun bahay iminkana iyadu baa loo siimisay oo boqolkiiba sagaashan iyo abaafay sii noqotay marka waxa macnaha oo soo kordhinayso oo anigu aan u arko inay ka tarayso ama siyaasad ahaan ama cadaalad ahaan midna iyo laba muuqato mas-uuliyad badanna runta way ka hadleen oo saasoo kale tilmaameen oo dad badan oo ila qadaa jira marka waxa isoo kordhinaysa anigu ma garan karo runtii isku shaadheyntaasi marka in gudoomiyemaana u ekeen mid uu xisbiga kulmiye kaga soo kaban karo in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada dalka ka dhacay oo shirgudoonkii xisbiga kulmiye laga guuleystay magaalooyinkii waaweynaa ay xisbiyada mucaaradku hanteen isku shaadheyntaasi maxay soo kordhin kartaa arrinkaas ma ka dabatii kartaa waxaan ka daba tago aan ku noqdo aan isku sii faahfaahiyo isku shaadheyntan mas-uuliyiintan cusub ee la keenay marka hore saameyn ma ku leeyihiin siyaasaddan hadda waqayga ee taagalinaan ma qabo oodee siyaasiin caana oo ama aynu wax aynu ku tilmaami karno ay soo qabteen oo ay ummadda usoo kordhiyeen anigu horta dee ma garanayo oo dee ilama muuqato ta kale ee kalena meelihii xisbiga lagaga guuleystay oo dhan ama xisbiga kulmiya lagaga guuleystay oo dhan ciddii u matali lahayd ee dardargelin u sameyn lahayd ee shaxda usoo ciyaari lahaydna lamaba keenin marka sidaasaan anigu aan ku yiri waa jugjug meeshaada joog marka waxay usoo kordhinayso oo muuqda oo hadda la jiro la taaban karaa mata xaqiiqeen ma jiraan waayo gobollada markaad egto iminka gobollada galbeedka meelihii laga rabay ee laga doonayay ay ku dhaceen umay keeninin meelihii barigii oo dhanna iska bada marka waxaan ku tilmaami karaa shax u ciyaaray oo sidii la rabay ama la doonayo aan noqonin gudoomiye in deegaankaad ka soo jeedo ee bariga sanaag haddii aanu eegno dhahar badhan iyo sanaagba wax xildhibaanaa deegaankaaga ugamay soo bixin oo golihii wakiilada ku matala in arrintaasi yadu sibir saaraysaa horta arrintaasi waad mahadsan tahay jiglan laba qodob un baan ka oranaya qodobka koowaad waxaynu ogeyn oo haddana caddaatay inuu hadda ka horteliyey ciidanka qaranka taliyaha nuuxtaani uu yiri waxba kuma filan ciidamo hadda ka hor halkaa ka tegi jiray kuwa joogaana xaggadaba tagaan marka arrintii uu nuuxtaani uu sheegay unbay tana ka turjubaysaay oo sidii ay sheegeen oo ay rabeen inay noqoto unbay noqotay oo dee whatsapp ku sheegay xukuumaddan wax badan bay ku fashilantay oo taasay noqonaysaa oo dee waa iska tagaaba la yiri marka nin la yidhi iska taga waxbana kuma filin la yiri xildhibaanka uu keenaya maxay noqonaysaa caqli ahaan qodobka labaad ee kalena waxaynu ogeyn codbay kusoo baxayeen laakiin gudoomiye dadku cod bay kusoo baxayeen oo kaadh baa la codeynayay oo lagu ridayay oo qof walba xildhibaankiisa uu codeynayay arrintaasi ma markaa ma xukuumaddaa leh mise idinka deegaankiina kasoo jeedaale oo loo aanaynaya horta marka ugu horeysa dee deegaankan wax walba maamul dejin dowladeed horta lama gaadhsiin kow horumarna lama gaadhsiin dadku yaqaa isku tashtaba ta saddexaad ee kale markii diwaangelinta la sameynayay waxaynu ogeyna in diwaangelinta meelo badan gobol walba uu ka qayliyay oo yidhi waqtigu uu nagu gaamiye noo kordhin looma kordhin sanaadiqdii iyo diwaangelintii meelihii loogu talagalay in la geeyana lamaba geynin degmadii badhan lama geynin degmadii laasqori lama geynin degmadii dhahar lama geynin degmooyin kaleo magaalooyinkana waaweyn oo ku hadda laaligba iyaguna jira sida xingalool oo kale iyo hadaafti muxuu ahaa ceelbuh oo kale buraan oo kale waxaasoo dhanna dee hadalkoodaba iska daaiyo meesha laga baraaga aqoon marka waa wax ay ugu talagashay xukuumaddani oo ku noqotay ama kaak cid walba oo reer Soomaalilandna reer dhan ama gobolkiisana boqolkiiba sideetan inaanay hal xidhiidh bixinin waa fashilka cad ee ay
كم مقطع حكومة دن كلمية إرجال سي مركي هربا بريك مركا قدومي مركا قدومي مركا قدومي عبشاد الديغان كاغا كسو يريسا معنى يا هاي إن بلشاد الديغان كنت اسكوتا شطو أي واح قابسطو إن أي محو هاي دي يقول رمي استرال حكومة دوسو قد بيان أن والله وحبدا بلا سمي وحبدا بلا سمي حتى كو حكومة كم بيدقاها يا ربوتو قد بيان oo aan waxba meel iska toora odayaashu wadigu oga hadda sanad iyo dhowr bilood ka hor salaadintii ugu badnayd oo lagu soo dhaweeyay reer Soomaaliland iyo salaadintii reer Soomaaliland oo hadda ka gaadhay ay soo gudbeen ilaa iyo barta ugu dambeysa ee gobadka lagay ay tageen oo si u helayeen iyo sida ay u doonayaan Soomaaliland iyo sida ay uga go'an tahay horumar iyo walaaltinimo iyo wanaag ee dowladda Soomaaliland ay cadeeyd balantii xataa odayaasha loo qado xataa madaxweynuhu xataa uu madaxweynuhu ku qaabilay oo balan qaadi u sameeyay waxa ku xigtay dareera iska taga waxa ku xigtay xil dhamaaniyay ka soo bixay waxa ku xigtay inaan la keenin sanaadiqdii meelihii loogu talagalay ama dawaaginta laga sameyn lahaa deegaanka aan la keenin marka wax kasta wax loo tirinaya damcan waa xukuumadahan kunni kala dambeeyay halka aan gaadhin Soomaaliland ayb ku tahay xukuumadana ayb ku tahay madaxweynaha qaranka Soomaaliland musabbixina ayb ku tahay marka waa faashilo uu unbaan arkaa sidii raad loo xaqiiqeyn ee gudoomiye ma la oran kareen siyaasiinta deegaankiina ka soo jeeda ayaa ku kala qaybsan arrinka aan lama oran karo oo de hadii taasi ay jirto xataa oo la leeyahay saasay dhacday imika hadii aan tusaale ku siiyo dowladan Soomaaliya aan ka go'nay shanta lixda ugu sareysa saddexba beesha dhaxa maxaa taa lagu qabtaa maamulka gobolka ee dadan lagu qabanayo gudoomiyaha aqalka sare waa reerkiisa waa beesha dhaxa reesal wasaaraha ku xigeenku waa beesha dhaxa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya waa dowlad Soomaaliya ka go'nay aan ka go'nay aan saddex sano binaa aan ugu tagnayna hormeen iyo holeen ka tashanaynay ayay yihiin marka maxaa talo arki waayo oo tan aan meeshan lagu tilmaamayaa bitlaan ee aan u arko inaanay wax badan ba aanay ka tar karin deegaankaas in gudoomiye 30 sano ayay Soomaaliland ka madax banaanay Soomaaliya inteeda kale in arintay ictiraaf raadinta hadeen u soo noqono bal arinta ka waran aan arinta ictiraaf waran runtii aad u muhiim ah oo la doonayo oo la de Soomaaliland ay ka go'an tahay laakiin ictiraafku markii hore wuxuu ka yimaada markii hore weyn horta reer Soomaaliland is ictiraafta markii is ictiraafta muddo markaa ictiraaf doonanta waayo waxa ictiraaf ina Soomaaliland is ictiraafsaneen boo waxa kugu cadeyn kugu filan madaxweynaha qaranka badal ma tii karo waa gobolka Sanaag waa magaalada labaad ee gobolka Sanaag dahar ma tii karo waa magaalada waa degmada saddexaad ee gobolka Sanaag degmadii kale ee iyaduna maxaa la asaarad waxa la yeelay laasore sidoo kale xukuumadda Soomaaliland oo do ka shaqaysaa ma jirto boqolkiiba 35 gobolka Togdheer oo Buuhoodli area madaxweynaha ma tii karo boqolkiiba 40 iyo in ka badan iyo gobolka Sool Taleex iyo Xudur ma jirto marka intaas oo dhan oo xuduudaha ay furan yihiin shacabkaagina aanu aqoonsanayn dhalil badan iyo cadaalad darro badan ay ka jirto ummadina saa loo kala gooyay local abtiri iyo galbeed iyo bari local abtiriyay sidee markaa ictiraaf ku imaan kara waa 3 sanadood oo waxa weeyaan bilaasami qaybsi waa 3 sanadood oo xukuumadii jirtaaba ay galbeed ay soo dhaafay weydo waa 3 sanadood oo aad arkaysid in xisbigii talada wadanka qabtaaba iyo isagu uu deganays hoose uu ku naasnuujiyo oo aan moodidba aanay dadkuba aanay bariba aan loo aqoonin in ay Soomaaliland tahay marka waxaan u baahanahay uun Soomaaliland dad ehel u ah ama xisbi u ah waxaan oran karaa xisbiga ugu horeeya cadaaladda aan ma tan doonaynaa in uu cid yahay oo cidalkan ka saari karo waana tan uu kaliftay imika inaad dadgalinteena aan ku wadno aan rano inaan ku sigo sareey soo socdo insha Allahu ta'ala ay sanad dambe in aan ku guuleysano bidilla ta'ala madaxda u baahan tahay gudoomiye marka gabagabadii in fariinta shacabka Soomaaliland aad u diraysaa maxay tahay horta runtii shacabka waxyaabo badan baan u soo jeedin lahaa laakiin iyo rakoon baan oranayaa
توجور صار تمك توجور صار ده إن إسكو دمري بال الدنيا وحنا الدنيا عبشدن فرحة بدن تفيد كتها جنت هنا هنا أي كت هاي ريامين يقنا شاب رسم على نظم ويا مركز سو إكتو أما سيجار أو إكتو وحلا لو وحن أبان أي تفيد تجنوا بيشدح وح وح والبقى بيشدح مركز رسم الحون لها أنت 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 هل أقدر سياسيين تنوع حن أرن لها أون هبل أشبابي هبل أي أشباب معنا أي كان يسوق سياسة هان أو لدوني أنا مشرتو مركا شافوا هون لها هلا كلا صاروا قرني ماذا يو شخصي مركا لدين هاي أم حكم أم هن قدو هن هل قطمو أما أود كلا أو قف كاسي أو هاي هل قطمو وحن أرى كلا أبشدن فرحة بدن أي نسوق بين إنه أي نوجد بين إنه عالم كداوسين إنه دليل فر بدنه أي نلّه إن هاي أي نسمعنا كده دين إنه هو مرك إنه عدالة دين أي يكون هاي دعوة إن قف البين تطيب في كسويس تاجو ده بتنا أو أما أما مدحونا قرنك وحكة شيء وين ودوا مدحونا قرنك سو قلادات كسائرين حدنا وحق ولا يوين نصينا ما دان حسب عدالة عن هاي عدالة بنخش قينا مركا إن إن مدام مثلاً ودورت ضد مسؤولين مسؤولين تهلت تلمامو ده ده كان عهلا ورد ودع مدرسة ودعية إنه حنا هاي نقصا إنه ودعية إنه حسب وناسن يحكم وناسن إلى هاي إنه كان إنه ودعية أنت أصلاً أنا قلت لك أنا أقولها تان قول دارم الله إن أدي أضل محسنت هاي كاسد دعوض يا الوحى وها قدومي حسب معارض كاوي عدة باسيفيكا وخذ كاسيتو سو جوجل شري ودن كأستراليا وتيفيق عالمي بلش تيفي ورمي إيه قدوم يا فيصل محمد حسن شوازة إيه قدوم يا آدي عبد المحسن تاي آدبان إذا سمع عبد المحسن تهين شكرا يا بلشو أتسوق قاعدين ما توستريلي أنا وحن رجينا إن شاء الله هكذا نحفيسك فرطان آدب المحسن تهين